sanatarada golaha aqalka sare ayaa maanta yeeshay kulankooda. Ajandaha ayaa ahaa ansixinta habdhowrka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa xaadir ahaa 38 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaash Cabdilaahi. Kulanka ayaa la gudagalay, wuxuuna qorshuhu ahaa laba xubin in la ansixiyo, balse dood ayaa laga keenay iyadoo sanatarada qaar ay sheegeen inaysan soconaynin in lasoo magacaabo habdhowrayaasha, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la doorto xeer hoosaadkana wax laga bedelo. Sanatar sareeda Jeete oo ugu horeyn goobta ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in xeer hoosaadka wax ka bedel lagu sameeyo, doodna laga yeesho. Dhanka kale waxay sheegtay in loo baahan yahay in arrinka habdhowrka iyadana lagu laabto. Wassalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacda. Golaheennan waa fadhigiisii waxa weeyaan waa golihii labaad ee aqalka sare. Intii hore u joogtayna waa 12 inta timid baase ka badan. Inta timid xeer hoosaadkan ma ogoshahay inay ku shaqeyso? Su'aal la isweydiiyey ee mudnayd weeye. Haddii ogoshahay in verification lagu sameeyo, amendment loo sameeyo, la review gareeyo, qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran, qodobadan isla wada ogolahay ma yihiin? Marka hore, yes, then ma wax ku dooran karnaa? Ma waxaan rabnaa in habdhowrayaasha ay noqdaan dad lasoo magacaabo, mise waxaan rabnaa dad fair iyo cadaalad looga dhex doorto aqalkeenna oo 54 markaas aanu gacanta u taagno? Mise waxaanu rabnaa in saan inta loosoo magacaabo lasoo saxiixo oredi ay saxiixan tahay warqadii? Oredi way saxiixan tahay. Marka kabacdi waa anaga ansixinteedana laga rabaa iyadii oo saxiixan. Marka see baan rabnaa in aan aqalkan uga shaqeyno oo xeer hoosaadkiisu uu yahay? Waa su'aal ay mudan tahay inantaan isweydiino inta aanan waxba dooranin. Ra'yigaasan qaba, aad baa umahadsantahay. Sidoo kale waxaa asna sidan oo kale arrinta habdhowrka ka hadlay Senator Iftiin Baasto. Waxaan rabnaa aqalkan tanuu ku dhisan yahay, sharciga uu ku dhisan yahay, sharciga waxa uu yahay in la raaco. Guddoonka tariibkii hore waxaan ku ahayna cod gacantaaga ayaa lagu ansixiyay, cod qarsoodina waa ahayn habdhowrka, cod gacantaagna waa ahaynay. Qofkan inuu tartamo waxa u lahaa in naloo soo magacaabo maanta sidoosna ahaa naloo keena sharci uu leeyahay ka baarlamaan ahaan ka aqal sare ahaan. Waxaan qabaa arrintaas waa dhacday debina sharci walba la soo saxiixay in naloo keena waa soo saxiixay in la dhici doonto. Wabillahi tawfiiq. Labada xubin ee lasoo qoray ayaa waxay kala hayeen kow Zamzam Ibrahim Cali, madaxa habdhowrka, iyo sidoo kale ku-xogeenkeeda Fartuun Cabdilqaadir Karaama. Dood dheer kadib waxaa hirgelay xeer hoosaadkii hore, waxaana ku qornaa in guddoonku soo magacaabo, waxaana ay noqotay in loo codeeyo. 37 xubin ayaa aqbashay, hal xubin ayaa ka aamusay sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaash Cabdilaahi. Laga reebo 37 habay tiri way codaysay, hal xubin waa ka aamustay, diidma male sidaa la ayligeed habraacayni sidaasuu ansax ku yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirkeennuna waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidiin. Abshir Cabdilaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.